odayaashan iyo waxgaradkan ayaa kamida beelaha dega gobolka Hiiraan waxayna baaq nabadeed si wada jir ah ugu dirayaan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelada Hoose iyagoo sheegay in dagaalku uusan lahayn wax faa'iido ah in wiil ku dhinto mooyee codsigooda ayayna si toos ah ugu direen maamulka degmadaasi in si degdeg ah u kala dhaxgalaan dadka halkaasi ku dagaalamaya xilligaana aan la joogin waqti ay shacabka Soomaaliyeed dhiigooda daadiyaan waa kuwan qaar kamida waxgaradka iyo odayaasha beeshan oo arrinkan ka hadlaya halkan waxaa baaq ka dirayo beelweynta jajaala oo maalmahan aad ay u dhibtay dagaalada ka cusboonaaday sida Walaweyn, Kismaayo oo Fuuma iyo Kooyama iyo Dalsan oo waxyaalo badan ay ka dhacay hoolku waxaa ku sugan beelweynta jajaala oo arrintaas ka hordi weysay ka seexan weysay ka hergeli weysay waxaa jooga nabadoonadii waxaa jooga muxuu ahaa ganacsatadeedii waxaa jooga culimaawdiinkeedii waxaa jooga saraakiisheedii arrintaas aaday u dhibta baaq ayay ka soo diray ay ka dirayaan si loo joojiyo colaadaha ka cusboonaaday muddooyinkan geyiga Soomaaliya waxaan u jeedinaynaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya geyiga Soomaaliya qaasatan Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Annagoo ah beesha jajeele, waxaan baaq nabadeed u direynaa walaalahanaga ku dagaalamaya geyiga Soomaaliya qaasatan Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay dagaalka ay joojiyaan. Waxaan leenahay annagoo ah walaalihiina waxaadna dhihi laheedeen idan leenahay dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho marka hore waxaan leenahay inta ku dhimata allahu naxariisto inta dhaawacan allaha caafiyo marka xigta waxaan leenahay waxaad idinkana dhihi laheedeen oo maxay tahay walaalyaalow kala joogo dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho waxaan halkan ka jeedaynaa baaq nabadeed annagoo ah beelweynta beesha jajeele waxaan u jeedinaynaa walaalahayn Koonfur Galbeed Jubbaland iyo Galmudug walaalayaal dagaalka ka soo cusboonaaday Galmudug aad iyo aad yacni waan anagu xunnahay ayadoo awal horey dagaal ugu socdeen Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxaan leenahay oon ku baaqaynaa oon codsanaynaa haddana beelweynta jajeele in dagaalka la joojiyo walaalnimo la muujiyo baaqaan dir in loo dhagnunaado ayaan ku baaqaynaa waxaan leenahay walaalaha ku dagaalamay Walaweyn waxa ay sameeyeen ama dagaalka meesha ka dhacay dagaal ahli buu ahaa ma ahayn dagaal yacni maarta uu aad loogu xumaado ahaa ma ahayn dad la gowraco ama la shido walaalayaalow waxaad samayseen waad samayseen laakiin waxaan codsanaynaa dhib dambe inuu halkaas ka dhicin waana ka codsanaynaa dagaalka in la joojiyo ayaan codsanaynaa arrinkan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelada Hoose ay ku dagaalamayeen beelo walaalo ah oo halkaas wada dega. Safiya Ismaan Cabdulla Shabeela TV.